magaalada muqdisho waxaa maanta ka qabsoomay kulan ay soo qaban qaabiyeen guddiga dibuudhiska buundooyinka gobolka gadow kaasi oo ku saabsanaa bandhigga daraasaadka buundooyinka iyo daafurka qaan aruurinta mashruuca dibuudiska buundooyinka gobolkaasi kulanka waxaa lagu casuumay odayaal dhaqan ganacsato aqoon-yahan injineero iyo qurbajoog ugu horeyn waxaa lasoo bandhigay daraasaad farsamo oo ku saabsan habraaca dhismaha labada buundo ee kale ah baar dheere iyo buur dhowbo intaasi kadib waxgaradkii odayaashii dhaqankii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee qaybta ka ah kulanka ayaa ka hadlay daraasadda farsamo ee lasoo bandhigay garaad maxamed sheekh maxamuud iyo suldaan maxamuud cabdishakuul oo labadaba ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay ayaa waxay xuseen muhiimada ay leedahay in dib loo dhiso buundooyinkii dumay waxayna ugu baaqeen dadka gobolka gado dal iyo dibadba inay u istaagaan dib u dhiska buundooyinkaasi aniga haddaaya su-aalbaa in su-aalay markaad soo bandhigteen buuddooyinka أنت يا أمريكا طيب عن إيري لحد سرعة شيء كتير يا سرعة ما هاي لحد سرعة أنا كول أنا جنب حمودة سرعة كان سرعة هذا لحد يصدق بيجي هذا لحد لبع قفر يا مش أمريكا سرعة وهانك تجعل الله أمريكا دير دخل الله بتش دخل وهايلين سؤالي ما دخل كيلين سؤالي دبده دخل كيلين

oo ay ka mid yihiin martida nooga timi degaanka dhib u ka jiray iyo qurbo joogta ayagu nagala soo qeybgalay kulankan aada bay u mahadsan yihiin ifrax sheekh maxamed cabdikariin oo kamid ah guddiga dibuuriska buundooyinka oo meesha ka hadashay ayaa sharaxaad ka bixisay waxqabadkii guddiga iyo halka ay marayaan iyo tillaabooyinka qorsheysan ee la qaadi doono alxamdulilah wuu ku guuleystay boqokibaaayoaameel fiican ayuu marinayaa taana waxaa caddayn u ah inay maanta jiraan injineero eenoo dhisay doon ehaddeer shaqeyneysa oo feeriya sidoo kale soo bandhigada daraasada tan ee hadda aada daawateen iyo daraasada badan oo kale dadaaladaasoo kale iyaduna waxaa barbar socday mideynta dadaalada gudaha oo runtii aada qeyb weyn ka ahaydeen idinku sidii loo mideyn lahaa beeshasade ee wax wada qabsan lahayd ee musiibadii dhacday ee bundooyinkii ka burburiyay ay maaragtay markaa ay u dhisan lahaayeen guddiga waxaa kaluu isku howla iyaduna uu aada kaga shaqaynayay runtii dadaaladaas oo idinku aada u xil saarateen in uu mideeyo ilaa hadeerna sidaan sheegnay qokibaaameel fiican ayey maraysaa oo waa la mideeyay qurbajoogtii aqoon-yahankii siyaasiyiintii ganacsatadii odayaashii dhaqan iyo raggii kale ee meesha ka hadlay ayaa iyaguna si fiican waxay ugu dheeraadeen muhiimadda ay leedahay dib udhiska buundooyinkan iyo in guddiga si buuxda loogu taageero in buundooyinkaasi dib udhis loogu sameeyo ماشى وحكم مغطى إسكوتشي إسكوتشي كم ماشى كم مغطى فرسمو ربا هذا لو أن جس ودم ما ذي وحقبت بالربا إن لو جدبو وحلو بهاي هاي وح ماشى كقرن إسكوتشي ربي هوست جاي ويا إلهي بينما كان أطلع سرتين ولا لي هذا الناس كان كنا وحلنا شكرا وما سنتين بالليل سيد هذا أنا كا نرى تصيوا هذا من الأخرين aqoon yahanada injineerada ay noo akhriyeen waa suuro aada u qurux badan madaxweynaha waan la garnaqsanayaa madaxweyne buundooyinka bdumay waa buundooyin qaran weeye guddi qaran in loo saaraan ka firaynay looma saarin gurma looma samaynin inaad tagtaan sugaynay madaxweyne arrinta ayada madaxweynaha umadda soomaaliyeed baa tahay soomaali oo dhan baa yaad u dhaaratay laba milyan afar milyan oo qof ah webiga ka shishaysa oo soomaali ah oo buundooyinkaa isticmaalaya waxaan rabnaa arintaa inaad culays saarto o o madaxweyne arrinta buundooyinka gobolka gedo ee go-ay sanad kadib inaan hadda ka wada hadlayno sax maaha buundooyinka gobolka gedo qof waliba oo beesha sida ah meel kasta uu joogo iyo xitaa dadka ee inala degan waa arrin ay cid walba ku baraarugsan tahay keliya un waxa ay rabto waxaa weeye nin walba kaalinta kaaga aadan kaga dhaqaaq ooye guddigu waa kii ay shala odayaasha sameeyeen waa gubaadinaynaa shaqooyinka tirada badan oo aada soo qabateen cidda ku matalaysa haddii oo la yidhaahdo reerkuma cid kale ma waayeen dee wax badan lagula qaban maayo marka wa kuma n aad baan ugu faraxsanahay dadki guddiga dhisay odayaasha iyo waxgaradka ee brofessorka guddoomiyaha ka dhigay

gabagabadii kulanka waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga diburiska buundooyinka ku burburay daadadkii ku dhuftay gobolka gedo rofo ibraahim faarax bulsiriid isagoona sharaxaad ka bixiyey ujeedka uu daarnaa kulankan iyo wejiga xigi doona waxaa la isla qaatay in daraasadan ay noqoto bilow fiican oo hordhaco asaas u ah iyo in hadii ilah o dalo ogolaado maanta laga bilaabo labilaabayo wmaanta laga bilaaba inshala qaaraan ururintii iyo in laga howlgalo in wufuuddii loo kala diro gobolada dalka jaaliyadaha waxaan si gaara ugula dardaarmaynaa in ammaanadii runtii ay ku dadaalaan wixay a ururiyeenna ay sii labanlaabaan sii saddex laabaan ayna noo hayaan si markii lagu heshiiyo shirkadda caalamiga qandaraaska la siin doono ay ugu shubaan risiidana aan uga wada hadalno ballanteenna waa talasaarasho rabbi iyo isku-filnaansho biidnillaahlq